shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa ballaarinta qorshaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya AMISOM ay kala wareegayaan sugidda amniga guud ee dalka iyadoo uu ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya madaxa ka socotay midowga Afrika iyo howlgalka dhamaadka ee AMISOM ayaana ka qayb gashay iyadoo howlgalkan uu ku eg yahay 31 bisha Maarso 2022 waxaana uu soo jiitamay tan iyo 2007 ADMIS ayaa la ambaqaadaya laga bilaabo 1 Abriil sida qorshuhu yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yusuf Raage oo shirka ka jeediyay hadal ayaa ka sheekeeyay hanaankii ay ka soo mareen dib u hagaajinta ciidamada iyo qorshaha guud ee amniga dalka ay kula wareegayaan waxaan garan karnaa taa marka inta uga gudbo runtii muddooyinka ugu dambeeyay shaqada dheer ee soo socotay oo ka dhex socotay dawladda federaalka Soomaaliya iyo midowga Afrika oo meelo badan oo kala duwan ay kulamo ka dhaceen si loo hirgeliyo ama loo dhaqan geliyo economiski waxaan dareemi karnaa muhiimadda uu leeyahay dhaqan gelintiisa iyo sida ay muxuu ahay ii sheegay ay muhiim u tahay in laga mid isnaado runtii waa arrin u baahan isku duubni haday noqon laheeda dhinaca SNA iyo haday noqon laheeday dhinaca AMISOMba iyo beesha caalamkaba waa arrin u baahan runtii in la isku duubnaado si daacadnimo ahna loo wada fuliyo loona wada eego waxay u baahan tahay daacadnimo iyo hirgelinta qorshaha ADMIS dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa geed dheer yimid gaabanba waxa ay u fuushay sidii ay u xaqiijin lahayd in amniga guud ee dalka ay la wareegaan ciidamada Soomaaliya iyadoo qorshahaasi muddo u socday Libanbolo Honkebel TV Muqdisho dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahoodu ku helayaa adeegga e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed